siyaasiga jaamac ismaaciliga jaamac shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Soomaaliya oo horan ugu soo noqday gudoomiyihii hore golaha dhexe ee xisbiga kulmiye oo qayb ka mid ah warbaahinta maanta ugu waramay magaalada Hargeysa ayaa mar uu ka hadlayay booqashadii maalinkii shalay ahayd madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku tagay deegaanka Darwin halkaas oo waqti kula soo qaatay dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland uu iska baaryay ficiladii madaxweyne Siyaad Barre. Siyaad Barre intuu tago ceel jaale ayuu kuyuga soo geli jiro ardayda meesha lagu xaray oo gaawitada lasoo qaadi jiray. Waagibii xusuusiyey Siyaad Barre iyo sidii uu samayn jiray dib iska yeeliyeelay aba yeelata wax kalmeshu ma yaalaan camal Siyaad Barre iska yeeliyeelay. Laakiin Siyaad Barre wuxuu kaga wanaagsanaa Muuse. Siyaad Barre hal guri uu leeyahay kuma tegin, shil lacago uu meel dhigtayna kuma tegin. Siyaad Barre siduu ku yimi ayuu kaga degay kursi. Wuxuu ku jeclaa dictator buu ahaa, laakiin manuu lacag jeclay, dhulna muu jeclay, dhulna muu jeclay, lacagna muu jeclay. Laakiin saaxiibkay aad buu labada u jecel yahay, labadaba aad buu jecel yahay. Marka inuu iska yeelyeelo waa laga yaabaa, laakiin ma gaari karayo, ma gaari karayo nin hogaamiye oo dhul iyo lacag jecel. Dee ma noqon karo Siyaad Barre kale. Madaxdii aynu naqaanay hogaamiyaasha ahay Cabdiraxmaan Tuure ee ciyaal eeg, mid guri kamuu tegin, guri jaga yaruu leeyahay ma jirto mid guri. Intaasoo sanadoodna cimrigoodii waxay kusoo qaateen siyaasad iyo madaxnimo, mid guri kamuu tegin. Waxaan tii uu leeyahay lagaba dhaxlo. Marka waxbaa iska yeelyeeli baan leeyahay Siyaad Barre. Dariiq muu haystay? Dariiq qabsaday adigu meel ku fayd. Macquul maaha inaad ka yeeliyeesho nimaanad hogaamiyaha haabkiisa gaaray. Dhinaca kale, jaamac shabeel ayaa waxa uu ka hadlay hirdanka loogu jiro maayirnimada magaalada Burco iyo sidoo kale loolanka adeega loogu jiro guddoonka golaha wakiilada Soomaaliland. Wala socday waxayd maanta sabti ah inay istoortaan, laakiinse nasiib darro waxaynu maqlaynaa in dib loo dhigay. Dib u dhigistaasi wax kale maaha, in cigaal baa laga hayaa. Waa rafadkay rafanaysay, waa rafadkay rafanaysay. Wax kaloo ay dib ugu dhigeen ma jirto, wax faa'iido ay leeyihiin sukrunaysaale ma jirto. Sideeda nin laysa soo sawiray ee mowqifkooda cadeeyey umadda u cadeeyey, waa nin laftoodi ku qabtay. Waxay ka faa'iideen, wax alle wax ka faa'iide wax kusoo kordhay toona ma jiro. Waqtigu bay luminayaan. Sideed way soo sawireen dadku markay is sawiraan meel issoo taagaanayn, hada waa nakaala, way cadaysteen. Wax loogu habsaamo iyo wax loogu meeraystaa midna ma taalo. Wadaqoliba wax loogu dul ururinaya. Marka waxaa leeyahay dowladda ha ku habsaamine. Boore ma ogeynay wixii ka dhacay mida quusanayba. Waxaa la kaa quusta naftiisa quusa, waxaa la kaa quusta inamadii soo sawiray ee baraha bulshadiisa soo dhigay. Yidhi waa lakaa, waxba idinkuma laabna, iibna ma galaan. Daxaraala diidaysaan banaankay soo dhigeen, iib ma galay idiinahdee, xaaraantiina dooni mayna idiinahdee. Ka quusta dee ka quusta, oo quusta marun quusta, waxba idinma yeelan meeshe. Quusta go-aanka inamadala leh oo sharcigu siiyey. Sideedoodaasa haddii aad sidii boorme la hadhaan oo xaraystaan inta kale, sideedana istoorana oo sharcigu ballaynaya.
كاكواب سامي هذا الرجال وقتي أكلوا من إليه هوشوا دي لندور تين حلكي لندور تين ما تحلكوا ذا بتاني إلى عقب بينا إلى عقب بينا ثم دوح لي كوا وين ترى هذا لا لوش وين لا لوش لا بحيا مستر لا لوش وين لا سير كنت بقى وحاسو خلوصة بين الدخلة كوا اللي بسدي مكينوب لهي إيه يقول ياش ديك اللي بسدي حرم الضوء باقي الله وحاوي النار لا لوش بس مركارك تال لا لوش لا لوش لا لوش شو ده إلا أنت والله يعني مريح ليه يا لا لوش كاسود غوض سود الكل يف الغض الضوء يف الصبحان النوع عسير وقدر ما ضو مركلية لا تبقى لا لوش لا لوش لا لوش وكيل هذا كيب كجلنا راعي هو لا لوش لا لوش لا لوش لا لوش طال هذا مجال يجا بروح حي عقاب كوي تبي تشعب يقولوا بتشتو عين عقابنا اللي قلنا الشعب يو هو سيلة تجي يجيب كتوتي أنا سيدنا في حولا اللي يبسمي نوع عسيري نقدر ماذا هو أنا قال هالوقي لهذول هالكيلو أركبه عبد الكريم بشاوي تلفزيون كابل شو هرجيسا قون مال اسلام اي فتوى مقبتا ويديمو ديني مدونيسا موبيل كاغا اناد كبرتو عشر ديني او اف صوماليا اسلام اي فتوى وحد كيليسا فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى اما اسلام ونادر هل شن ابر ابك دهب بلاس يا عصري انت ادغيره شركه دهب شيل دهب بلاس او كوف ديني اسلام مركز شنو كو كوبيا ضمان باباهيها ادق اي دهب دهب بي الى ادغيره شركه سنتر مركز تا مركز تبع كو استعمال ابلكيشن دهب بلاس